magacaygu waa maxamed saleeman waxaan ka mid ahay dhallinyarta deegaanka soomaalida anigu kolley waxaan u malaynayaa inaan waxba laga hambaynin oo kol hadduu boqorka iyo dhaktarka iyo yuusuf iyo odayaasha kale ay hadleen inaan ka daba tago ama wax ka daba idhaahdo diyaar uma yihi laakiin hal qodob baan rabaa inaan meeshan ka sheego qodobka waxaan u dirayaa kolley odayaashii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey xukuumadda inta badan baaqa u direen inaan laga cabsoonaynin in la iman doono laakiin aan u tayda waxay iga tahay dhallinyartaan u dirayaa siday odayaashu idiin sheegeen dhallinyaro caalamkan aynu ku nool nahay cidda jenjka keentay ee wax bedeshay waa dhallinyaro odayaal iyo hooyooyin iyo dad waaweyn iyo midna maaha waxweyaan ka dhallinyaro ahaan innagu maanta haddaynaan culayska maanta jira aynaan iska dulqaadin waxaynu ka cabaadaynay dhowr iyo toban sanno ninkii ina haystay sannadihii u dambeeyey dhibaatadii uu samaynayayba ayaynu ka cabanaynay hal sannuu joogaa waa bal sannad labaad hadduu ku darsado ka sheekee maxaynu isweydiinaa markaa haddaynaan ku qiimaynayninba ninkan sannadka jooga ee falalka noocana ku dhaqmaya ee falalka noocana samaynaya waa maxay waxaad adigu sugtaa markaa nin la sugayow yaad sugi weyday haa shalay wuxuu isagu uu facebookyada kusoo qorqoraya ama meelaha uu ka soo hadlayay hadduu maanta maxaad u qortay iyo maxaad hebel u raacday maxaad hebel ula joogtay dadkii lagu haystay iyo dhallinyartii wax soo baratay deegaanka u soo baratay oo maanta lagu xirxiray oo ayaan daro maanta addis ababan joognaa waa caasimaddii dalka kama maqnin kenyana ma joognin anagu dhallinyartii waddanka u dhashayna waa nahay wallaahi berina jigjigaan ka soo degayay anugu dhammaan dhallinyarta halkan joogta oo dhan jigjigay ka soo degaysaa cid wax ka qaad waayo wax sharciga dhaafsan anagu kuma dhaqmayno wixii sharciga leegalka ahaa ee saxda ama ku dhaqmaynaa xorna waan u nahay dantayada iyo shacabka deegaanka wixii ka jira inaanu ka hadalno inaan anagu isku nimaadno inaan wax isweydiinno laakiin anagu cidna ma duminayno cidna kuma xadgudbayno wixii qaldan inaan sheegno xaq baan u leenahay ka dhallinyar ahaan dhallinyarta waxaan u fariintan u dirayaa